booliiska Soomaaliya tira ahaan hadda waxa uu gaaray halkii ugu badnayd burburkii dowladda dhexe kadib. dowladaha Djibouti, Uganda, Masar iyo Talyaaniga ayaa kaalinta ugu weyn ka qaatay sidii loo tayan lahaa ciidamada ammaanka dowladda. markii ugu horeysay booliiska Soomaaliya waxa ka soo muuqday dhalinyaro ka qalin jabiyay dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku yaala dalka. Kaadheed ama Leel Sargaal Firdawsi Cabdillah Abdidoon waxaan ka tirsanahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Somali Police Force. Firdawsi Cabdullaahi Abdidoon ayaa ka mid ah 42 dhalinyaro oo wiilal iyo gabdho isugu jira kuwaas oo sanad iyo bar ka hor ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. dhammaan waxay ka qalin jabiyeen jaamacadaha ku yaala dalka. shalay ayuu tababar ugu soo gabagaboway dalka Djibouti. cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ku soo dhaweeyay xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee General Kahiye. waxaan ku soo biiray 2016 12 April waxaan muddo tababaran ku qaadanay muddo hal sano iyo bar akademiyada General Kahiye. waxaan jeclaystay inaan ku soo biiro ciidanka booliiska anigoo heer jaamacadeed ama jaamacad aan dhameeyay oo ah ardayad Muqdisho wax ka baratay. waxaan jeclaystay marka ciidanka booliiska aan ku soo biiraayay ama hiddiiladeeda ama himladeeda ugu weyn ee ciidanka booliiska inaan ugu soo biiro waxay ahayd aniga iyo tiimka igula midka ah oo igula soo biiray in aan wax ka bedelno ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaan ka bedelno xaaladda amni ee dalkeena ku jiro maadaama dhalinyarada wadankooda ayaga ay dhistaan. tan labaad waxay ahayd tusaale inaa waxaa jecleen ama ifaale inaan u noqono jecleen dhalinta badanaa tahriibta oo dhalinta Soomaaliyeed badanaa lagu xanto ama sida cadba ay tahriibaan. sanadihii ugu dambeeyay haweenkii ugu badnaa oo dhalinyaro ah ayaa ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliya. Firdawso waxay rajaynaysaa inay noqoto gabadhii ugu horeysay oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo gaarta darajada generaal. ciidanka inkastoo hadda aysan jirin gabar generaal macnaheedu sida aan jecelahay niyadeeda ee rabto waxa jecelahay ama rajaynayaa gabadha ugu horeyso generaal Soomaaliya ka noqoto inaan noqdo. dadaalkeedana waa haya aadna waxa u jecelahay ilaa future-kayga dambe mustaqbalkayga dambe in ciidannimo aan ku soo idleeyo. General Cabdixakiin Daahir Saciid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ciidamada cusub ee ku soo biiray booliiska Soomaaliya ugu baaqay inay u shaqeeyaan dadkooda. qof kastoo mas'uul ah oo wax garanaya oo dareemaya mas'uuliyadda saaran ugu horeyso waa amniga. xilkan la saaray wiil iyo gabar sareeye ilaa ay dable mas'uuliyad culus ayaa mudanay saaran. dadka qaarkood wali walaahood ku jiraan walaahood laga baxo xaqiiqda loo soo jeesto ummaddan dalka in loo sheego baahan. qaybaha dambe ee munaasabadan waxaa lagu soo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska dalka Talyaaniga General De Corba kaasoo ilaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho kulamo kula qaadanayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sareysa ciidanka dowladda. Awoys Maxamuud Jilcow RTN TV Muqdisho.